dugsigii hoose dhexe sare ee degmada xamarweyne ayaa maanta la dhagax dhigay markii ugu horeysay kadib markii uu ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay wixii ka dambeeyey sanadkii 1991. Waxaa si wadajir ah iskuulka u dhagax dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya, guddoomiyaha gobolka, iyo wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan dhanka qaxootiga. Guddoomiyaha gobolkana duqa muqdisho taabid cabdi maxamed ayaa warbaahinta la hadlay dhagax dhiga kadib, waxaana uu sheegay in iskuulkan oo horey loo oran jiray dugsiga hoose dhexe iyo sare ee xamarweyne, in madaxweynaha soomaaliya magaca uu ka bedelay islamarkaana uu ugu magac daray halgamaagii hore ee ka tirsanaa SWL ee la oran jiray Dheere Xaaji Dheere. Runtii maanta sharaf weyn ayaa inoo tahay, maadaama aan dhagax dhignay iskuulkii caanka ahaa ee la oran jiray iskoolka xamarweyne, iskuulka xamarweyne oo maanta wixii ka dambeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed uu bixiyey magacaas oo magacii halgamaaga ahaa taariikhda lahaa ee dhammaan aan wada naqaano ee ah Dheere Xaaji Dheere. Iyadoo runtii baaqaas laga jawaabayo dadka rabitaankooda iyo aragtida iyo siyaasadda guud ee dalka, gaar ahaan siyaasadda madaxweynaha uu aaminsan yahay ah in aqoontu la hormariyo ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faisal Cumar Guuleed oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay qorsheyneyso in iskuulo kale oo Muqdisho ku yaala in markaasi ay hirgeliso. Aad baan maanta ugu faraxsanahay, mahadnaqayaa. Iskuulo badan bay soo wadaa dowladda oo hadda qorshaha noogu jira sanadka inaan sameyno, oo miisaaniyadda dowladduna noogu jira in laga hirgeliyo muxuu ahaa gobolka Banaadir, degmooyinkiisa sida uu maamulku hore u sheegay, iyo gobollada kale ee maamul goboleedyada kale dhammaantoodba, maamul goboleed kastaba inaan ka hirgelno ugu yaraan laba iskuul iyo wax ka badan oo lacag la'aana oo noogu jira miisaaniyadda sanadka. Miisaaniyadda sanadka waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradda ugu miisaaniyadda badan leh 26 wasaaradood ee ay dowladda ku milgaarka dowladda Soomaaliya ee federaalka Soomaaliya ay leedahay maanta. Taasina waxay ahayd muxuu ahaa tirarkii markii madaxweynaha la dooranayay, ballanqaadyadii uu sameeyey, ummadda Soomaaliyeed uu sameeyey in uu sameynayo waxbarasho lacag la'aan ah iyo isbitaallo lacag la'aan ah in dalka sameynayo 4 sano ee uu madaxweynaha yahay. Dhanka kale, xafiiskiisa ayuu kula kulmay guddoomiyaha gobolka, mas-uuliyiinta ka socday qaramada midoobay ee gacanta ka geysanaya dhismaha iskuulladii hore. Maxamed Yaxye Jiino, Sab TV, Muqdisho.